مدحوينها سومالان مدى موسى بيح عبد يوفتي وهو قامين ايو عيا ماتف لقح لقاي حارون تاريخ ذا سومالان حارون تاس او لقهير قرن دونو قوبتي ايهان ترتي خيريضا حارون تان ايا سيدا مدحوينها يو حبنه كسو قيب غلاي كولان كان اي شاقين ايا وحالوغو قرن دونا تاريخي كالدوانا ايا مرحادي كالدوانا اي سومرتي سومالان وحا قوب تاسي كهاللي ابوان نبادن او كالدوان كواسو كو بغادية كونا هنبليايي كودعا مدحوين وكودعاي in uu goobtan uu ka saaro dadkii ku jiray kana dhigo meel lagu ururiyo taariikhda Soomaaliland madaxweynaha ayaa isagu geestiisa balan qaaday in uu ka dhabayn doono guri aad u qurux badan oo ka dhisi doono taasoo uu ku sheegay inuu noqon doono guri shan dabaq ah oo lagu ururiyo taariikhaha kala duwan ee Soomaaliland soo martay gurigan ayaa waxa si toos ah u isticmaali doona sidoo abaaninta qaranka Soomaaliland ee kala duwan ee dadka taariikhiyahanka ah goobta khayriyada ayaa waxay ka mid tahay goobaha uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku dhacay in uu ka saaro dadkii ku jiray kuna soo celiyo gacantii dowladda kana dhigo goob taariikhi ah dhanka kale guddoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliland ayaa isna sheegay in goobtani ay noqon doonto goobta ugu quruxda badan ee magaalada Hargeysa sidoo kalena waxa uu sheegay maadaama ay u dhowdahay in ay intakraankooda ay ka qayb qaadan doonaan sidii meeshan ay u hirgelineed una socon lahayd sidoo kale maayarka ayaa isna geestiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay in goobtan laga dhigo magaalada Hargeysa maadaama ay caasimadda ka tahay sidoo kalena ay ka waxaanu balan qaaday in uu wax alayaala wixii ka doodahay oo saahan looga baahdo inuu hirgelin doono goobtan ayaa noqonaysa goobtii ugu horeysay ee laga furo Soomaaliland ee lagu ururiyo taariikhii kala duwanaa ee Soomaaliland dawlayaal waxaa waxay noogu eeg warkii furitaanka goobta lagu ururinayo taariikhda Soomaaliland oo laga hirgelin doono khayriyadii goobtii ay hadda tahay khayriyadu daawada intaanad ka bixin subscribe noo dhe channelka.